dawdayaal hadda waxaa barbarkayga taagan dayb xasan raage cudad oo ah maayil ku-xigeenka degmada baki isla markaana ka mid ah xildhibaanadii isla waqtigani u tartamay doorashadii qabsuntay 17 May mar kale maxaanay golaha deegaanka degmada baki ahaana mas-uulka ugu codka badnaa mudane gudoomiye marka horeysa soo dhowow bal ka waran dareenkaaga iyo soo laabashadaada mar kale dareenkayga horta aada buu fiican yahay sababtoo ah waxa weyaan dareenkayga aada u soo kordhiyey waxaan isku tijaabinay inaan mar labaad dadka ku soo noqono anagoo stetena soo shaqeynayay kalsoonidii ayayna i siiyeen dadku kalsooni fiican bay siiyeen taasaa kareen dareenkayga kor soo qaaday kalsoonidii ugu badnayd ee qof bini-aadmi la siinay bay siiyeen marka aad baan ugu faraxsanahay doorashadii aan galay iyo siday dadku inoo soo dhoweeyeen waxaanan u mahad celinayaa dhammaan dadweynihii reer baki ee sida hagar la-aanta ah ii soo doortay ee codka ii siiyey waxay noqonaysaa xujo waxayna ila siiyeen kalsooni aan la filaynin waxaan filayaa markaa aada baan ugu faraxsanahay inay saasoo kale aan mar labaad ugu soo noqdo dadkayguna ugu faraxsan yihiin waxaad ka dareemaysaa codka ay siiyeen waad mahadsantahay mudane gudoomiye muddo 8 sanaa waxaad ka mid ahayd waxaad ahayd maayil ku-xigeenkii degmada baki doorkan hankaagu halkii ma ka sarreeyaayo xaggaaya maayirka muu socotaa bismi illaahi raxmaan raxiim horta markaan eegno sida sharciga ah maayirnimada iyo cid iga xigta oo iga leh oo iga xaq loo iga mudani ma joogto degmada ka mid baan ahay dadka 9 xubnood baa xaq u leh inay kala saaraan sida sharciga xeerka goboladii degmooyinka dhigaya waxaa xaq u leh inay kala saaraan maayir iyo maayir ku-xigeen ka doortaan 9 xubnood inkastoo soo korodhay iminka qorshaha cusub ee caasimada hargeysa ee ninka la yidhaha cabdikariim mooge oo lagu dee xeerkii hore ina ku jirin oo lagu soo daray iminka inuu ninka ugu codka badani noqdo dee ta maxaa idiida ninkii ugu codka badnaaba manahay haddii ta cabdikariim noqoto sharci ta iyadana sharci bay noqonaysaa waxaan halkan ugu hambalyeynayaa dadkii soo doortay ee faraha badnaa ee 1600 ahaa iyo intaanay soo dooranba waxaan u hambalyaya dadkii reer baki dhammaantood waxaan leenahay doorashaan soo galay dhibaato badan oo xanaf badan oo kadeed badan oo culaysyo badan leh waxaan leenahay wixii way dhammaatay waxaa loo soconaya maanta horaa loo soconaya horaa loo soconayaa waxaan u soconaa haddii la qadaro dib u dhiska iyo horsoco halkii hore wax soo gaadheen in laga sii socdo loway dhammaatay xanaftii iyo tartankii iyo wixii oo dhani doorashadaa lahayd inay naga soo dhammaatay waxaan leenahay dhammaantiin ha lagu wada noolaado si farxad leh waxaanan aada iyo aada ugu hambalyeynay dhammaantood dadkii cadceeda noo taagnaa hooyooyinkii kuyuga ku jira waqtiga dheer aabayaashii aroortii reerowga ka soo kalahay dhammaantood waxaan leenahay jasaakallah khayr waad ku mahadsantihin waxaad qabateen dhammaantiin waan ognahay dhibaatadii aad gaaina gashay waan ognahay tacabkii aadna geliseen waxaan filaynaa annaguna inaan ka jawaabi doono haddii la qadaro ma aha anagu jarnaan waraabinaynaa macnuhu ma aha waan nii shaqaynaynaa waan nii xamaalaynaa si hagar la-aana yaan niigu xamaalaynaa sidaan horebay niigu xamaali jiray innigaana inoo xamaali jirtay ka jawaabo codkiinaaga ka garanaynaa waxaan leenahay dhammaantiinba waad mahadsantihiin ciddiina dooratay maanta iyo kaan xataana doorin waan soo dhoweynaynaa maanta waa dadkayagii uun kiika kale walaalkayagin adeerkaya doortayna waa nala mid uun waxaan leenahay dhammaantiinba u diyaar galooba inaad shaqadii aad codka saad noo siiseen noolana sii shaqaysaan hadda kadib oo shaqadii aad naga sii wadaan haddii la qadaro sidoo kale mar kale waxaan wax ka weydiinay qorshahooga ku aadan jidka isku xili doona magaalada baki iyo boorama oo bilowgiisu u dhowaan bilaabmay ha qorshahayga 1aad iyo 2aad iyo 3aadba waxuu ka yahay wadada baki iyo boorama isku xidhaa halbowlay noo tahay haddaan ku guuleysta horta guusha 1aad waan guuleysano xildhibaan baan kusoo guuleystay golaha deegaanka haddaan maayir ku guuleystay haddaan ku guuleysan waayaba taasi waan ka shaqaynaynaa waa waxyaabaan dadkayga u sheegnay way bilaaban tahay dhammaan waan u taaganahay saacaddan laga bilaabo inay waddadaasi guulaysato waddadaasi way dhaqaaqday gobolka dhan baa ka shaqaynaya asirda nagala qeyba hay-adaha samafalka qeyb dhan nagala shaqaynaysaa waxaan nagu hogaaminaya guddoomiyaha gobolka oo shaqadaasi gacantiisa ula tegey barasaabka oon uga mahad celinayn shaqadaa u qabtay dhammaanta iyo taasi waxa weeyaan tu waajib nagu ah waxaan inoogu jirtaa qorshaha waa qorshaha iyaga 1aad iyo 2aad iyo 3aad waana diyaar baanu nahay jeebka iyaga iyo jeebka qaranka iyo degmadaba
وفرني دمان تود وحن كش غين نان وما وصلنا ببحنا هراي قوقس نبنا إنا بطل داس نقدر ما تكوبي نقطة وحيا بقى خلنا كتر إنه من سويدين هذا اللي قدروا قدر لها وكلية هول إنه قصة نقرون الشيء لبعض السنة ودم بيجي وحنا نور لها هذا خصيصة وسيرة بيرها قدوميها قبلها وحنا نقصة نقطة خرنكرتي مكود الله هذا هو إمك كعيسى إن ما ضحى قدوميها قبل كوجامين يوم حلا أنا هوش على هول قرا وحنا كصوت بالله بنتي تمد وويجي وين إنها يسادمنتي وحنا كصوت صوت هبيري يريها وين إنها يساتها سيا هلو قرمدو هنالك سرق عفريك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.